سحبتان جعلنا هيا ومركنا ايو سومالي تي في سيال واشنطن هيا شير مانتا برنامج كواو كدوانا دونا كوي هوري وبرنامج سوغو مركانو كوكو تلقلني برنامج سوغاني دعاوينو سوغو نغضو اسلا مركانانو استوديهنو كومرتقاني ابوان كاي سوغو مركات دادير اما هلابورك عام بحقوبة سوغو ايقانو محمد حسن شيداني halabuur ma abuun shidane isagu caawa waxaynu ku qaxweyn doonaa studiyeena inagoo marka falanqeyn doona hadii ay biidmo barnaamij suugaaneed aanu islanahay isagu bal marka waxaynu ku ogaan doonaa heerka funkiisa ama suugaantiisu isagu ay gaarsiisan tahay isagu marka aanu soo qaadan doono geeraro iyo heeso iyo waliba gabayo isagu marka uu sameeyay iyo waliba qasatan rawayada isagu ka qayb galay isla markaana alifadeedii ama soo bandhigideedii inta badan ba isagu yiraahaa hadaba waa barnaamij isagu aan ugu talagalnay barnaamijkii suugaanta ama funkii suugaanta oo caawa marti uu nagu yahay abwaan maxamed xasan shidane abwaan shidane soo dhawow oo maxsan tahay xabeeb walaalkay in marti ahaantiisa abwaan shidane kasoo koow waxaan u jecelaysanay daawada yar saaxiibayaal inaad idinkuna nagala qayb qaadataan isla markaana aad si wanaagsan u daawataan adinku ka faa'iideysanaya hal abuurka maanso iyo waliba suugaanta iyadu marka hal adeega ay leedahay iyo waliba muhiimada gaarka ah af Soomaaligu u leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo isagu marka ku nool dunidan dacaladeeda kala duwan inkastoo dagaalo badan iyagu ay dhaceen haddana Soomaaliya lagu kala qaxay wadamo badan loo kala hayaamay waxa macquul ah in mustaqbalka marka la isku soo laabto luqado kala duwan iyagu marka dalka yimaadaan isla markaana af Soomaaligu gabaabsi u noqdo tan waa mid ka mid ah hadaba aynu dib ugu jaleeci doonaa aynu ugu xusuusan doonaa ama aynu ku adkeyn doono luqadeena hooyo ee Soomaaliga ee aynu dhalanay waata abuushidana goormay ahayd markii ugu horeysay aad ku hamiso ama aad markaa ku fikirtayba inaad hees curiso ama aad garaartiriso een walaalkay xabiib oo mahadsan tahay een horto een dhamaan inta magacay muuqiga taqaanba waan salaamayaa in badan een su'aashan ah ma goormaan ugu horeysay ama igu dhalatay inuu xuriyo ee wani horta qisa cajiib waay dadka qaar ba waxa laga yaabaa inaysan aaminin ba hadaa u sheego een 2010kii maalin maalmaha kamid ee anigoo mutaqaana yara saaxibana wuxuu ugu caazumay Somali community-ga ay markaas oo meesha ay ku qaban qaabinayeen ama ku diyaarinayeen een barnaamij bandhig faneed ugu talagaleen een habeenka July 1st-ga waa imaaday dhalinyaradii waxa arkay wixii sameynaya dhantooyin iyo ciyaaro iyo heeso iyo gabay hore loo tiri wixii sameynaya ana markaas ka hor wax aan sameeyo aan qorin ma jirin balse marka wixii u fiirsaday markii hore aad ugu fiirsaday need waxaan mar ugu soo dhalatay waniya waxaan kala waba sameyn kartaa een ma isku deedid waad baan ugu riyaaqay aad baan u jeclaa gabayada qaar ee kasoo qaateen abwaan sangub iyo abwaan waaweyn aad baan ugu riyaaqay laakiin waxa igu dhalatay waniya waxaan kala waba sameyn kartaa ba isku deedid intaan xaafada u sii socod markii ay ka tagay ayaa wax igu soo dhacay marka wixii ugu horeeyay aan ayaga ka qoonsado wixii sameeyay waxa ahayd hees aan heesi hore kamid ah oo waa bari bay rabay inuu ku soo galaan xaflada anigana marka taas baa wax weyn ila ahayd wax isdhahay waxaan wax ka duwanaa erayaha hadda u keentid ama ka qurux badnaata marka taas horti ugu horeeyay 2010kii ahayd een waan ila qaybsan karaa een heesta ugu horeeyay aan sameeyay ugu soo dhashay laxan iyo mari ugu soo dhashay anoo gaariga saarno guriga u socda waxa ugu soo dhalatay dhalinyarada quruxda badnaysay u taagnay qaabka u labisnaayeen iyo waxa ay rabaan inay Soomaalida la qaybsadaan ayaa waxa iga soo dhashay een hees ah ku muqda banahay marmi way banahay matalaya banahay midnimada dalkooda ubax maanta baanahay miraha waddanka baanahay kumidoobay baanahay magaciyo caalanka marka intaas sameeyey ma ishubin anigu inay wixii saxsan yihiin waa la xishoonayey markii maalinkii dambe dib ugu soo laabtay ayaakii u sheegay qof kastuu wala dhacay sacabkoodii iyo sida ugu riyaaqayna anigu hami waxay sii galas waxaan ku sii wada uu sii sameeyo qasatan shidana ayaa kugu dhiirigeliyey in safarkaagii iyo muallifa in heestii marka aad soo aliftay haddaad ku luuqaynaysaa kasoo koow kuma aha shakhsiga marka isagu kugu dhiirigeliyo kirishadanow go ahead arrinka waa samayn kartaa
والله horta dad badan een waxa kamida maamul sahro maamul community ga Somali community service Seattle president ka oo markaas ayuu barnaamijka waday waxa kale oo jira fanaan aan saaxiibo aadanahay oo markaas asaga isla bilaawnay asagu hadda heesiga inta badan asaga qaada heesa badan hadda la ho YouTube markaas ka heli karto fanaan magaalada een geeygeen iyo meel kasta aan ka ah Yasiin Cabdi Xirsi oo ku magac dhariyasko soo labada qof labada shakhsi ayaa markasta dhirgelinta oo baahanahay inaa wixii si wada ama si sameeyo isiin jiray barnaamijka kala qayb galeen barnaamijka kimid aan sidaan malaynayo en fanka en shidano ninda yar baa tahay marka loo eego en fanka ma abwaan ama labur marka laga hadlayo en fanku mar dhal buu noqdaa en marna qofku waa waahibo ilaahay marka uu kumanayso isagu marka en isagu ma yaraan iyo age midna ma lahan en ma familkaygi baad ka dhaxshay مس الشيطان هان أرتو سؤالاً عو معناها أنا قبل ساعة سكال أي يو تكنا جرتي إن أنا قبل أرتو أنا وير باودن كيسو تجي كينيا يقحطي أشا كوسو كري أو متقنا حكوسو برتي أف إنجليش يس هو حلي بالقول يجري لو قدها حسنا أف سومالي بدل ما لبري جرين بس هو يدي أو يسو كرسي أي يقول ده زال جرتي مركز إنا شو كوين كوايا وياه يشكتو يمر مرة واحد سمين جرتي مركي لأن أنا جال كلا عيارة أي ربط إنا واحد ii baaqdo ama wax ii dirto mahma ama sheeko hore soo hal qabsan jirtay si wixii aniga ii dirsay kaliye oo ciyaalka ila dareemin waxa ayada kasoo pig you know kasoo ar kasoo bartay umba ma taqaana ahayd marka sanadkii hor maraa ku laabtay wadankiiba waxa su'aash ugu weyn oo qabo hooyaday abay waxa ahayd in labada midba gooni u weydiyo een ma gabayda mase wax ma sameysa mase een aptiga ama eedada ama habrarta ama aabaha wax ma sameeya waxan inta iga soo galan aniga in wax sameyn karo way soo gaaday balse meesha iga soo galeen baa la yaabana ilaa hadda su'aashu waa isla sidoo u taagan tahay aabana wuxuu yiri iska fogaay wuxuu yiri waxan waligay ma sameeyna wax sameeyna ma aqaan hooyana sidoo kale marka walaahi waa ka yaabana dhalka sokow een heesaha iyo geeraarada iyo gabayadu een marka laga hadlayo suugaanta Soomaalida waa sida badweynta India kale een ma geeraaradaad ku egtahay ma gabayadii baad gaartay een masajiran een shidano heeso aad sameysay oo fanaaniin ay ku luqayaan een horta heeso waa jiraan een xabeeb horta marka loo fiiriyo sameynta ama curinta een aniga waxaan iska soo qaadaa ama I consider myself in a art wili ahay wixii waa jeclahay han waa u haya laakiin heerka aan jeclahay dadka aan jeclahay sida Hatrawi ama Sangub ama hata waana kala daayro badan ajiro marka heerarkoodo kale wali ma aan gaarin laakiin arday baan ahow waan bartaa waxa rabaa inaan heerarkaas inaan gaaro waan rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraado een su'aashada kale heesaan sameey way jiraan een waxa inta badan horto nin arday iska ah oo iska shaqeysta iska ahay fanka wuxuu u baahan yahay dhaxgal fanaani badan inta badan misaaran wax magaaladan soo booqdo noo soo martay maahan iyo kuna la degan maahan so heesta ugu horeysa qoray waxay ahayd hees liira dalka oo wadani ah mirahaad waxa kamid ah dalka yago barwaaqa oo xilli dheer lagu jiro inta roob ku soo daayo xoolahi ku darareen inta doog soo baxay daaqona udgoon yahay duurka maalin joogiyo bariyada loo dalxiistago dalkii baan u xiiso meel heel baan ka degaya een beejkor intaas waa beejka dambana waxa waaye een dadka yago marka inta sameeyay baa waxa u dhalatay wani wadankii ma bulatay kare ila marka sameeyna 2019kii ahayd waxa marka inta raaciyay een dadkii marka inaan niyada ku haayo marka dhibaatooyinka ka taagan dadka iyagu israaco ka damqada colaadaha sharaf iyo dastuur iyo dawladnimo la weyntahay daacad maamulki yahay shacabkuna diyaar yahay farxad iyo damaashad caalamka loo dabaaldego dalkii baan marka heestaas dalka hal dhahayst uga risa sameeyay waxa ku luuqay Yasiin Cabdi Xirsi Yasko een waan heesayga heesta ugu jeclahay daruunta ka hadlo een sidoo kale marka laga hadlayo suugaanta Soomaalida yabwaaninta Soomaalidu ay fara badan yihiin kuwa iyagu marka heesaha sameeya kuwa iyagu marka riwaayada ka dhigi jiray kuwa iyagu marka geeraara ama gabay uu iyagu tiriyo marka heesaha aan soo fargashan isku soo wada duub waxaan maleynayaa kulib caawo inaad noo na tusin doontid waxoogaa kartidaadii abwaanimo ama urintaadii heeso ama haday gabay noqon lahaayeen ma dhacdaa shidano sida marar badan lagu dhacdo aalada internetka saaxiibada kala socda iyagu meelaha lagu qaxoon marka la isugu yimaado waxay inta badan igu yiraahdaan aan xabeebo shidane een ereyadiisa iyo da'diisu way kala weeyeen taa mid la mid meed la kulanta shidane way jirtaa een dad badan inta badan dabcan waa dhirigelin marka nin odayo ka weyno meel qaxo isku soo gashan ama magaalada magac ka garanayo ku yiraahdo waniyaho een ereyadaada ku een maansada ka sameysid iyo da'da ismaal ekana ismaal eke manuuyin bato misku hay qarinaysa mase waxaan wasoo boosato meelaha ka soo maqashay een inta ba sax ma ahan
لكن وين هذا مركا إن فنك هذا وصل وبعمل وحاسك مسوقان تو حاس قومة الدالية أنا يعني مركز الصبح أشقى ذا أجوك أم جوجا جوجا أم مل أجوجا ب وحما وحا أركو يا وح كسمية مركو وحي أنت لسه أو مل دور برلفر ليست وحوين كم سمية أو ما أنت قبل إن هرجل اللوج مجا عابكرو مركو حسب أنت يرتا وحي أن ك ك كملايو أو ما نسأ بن فيسبوك سوق رأى الله قيب صدا أصحاب تفيسبوك يفهملك إلى حريرين وتشي ذن هذا مئات قرطة مركو حكوا صار عام مسوات رزاع مركو هروحي واسكو تريا وان كفكرة وحان معناها إن عربت كوي معناه ماشي كده بين دون تي وحاء متقنا إن لقى ليه دونه يقابل كل وتر جمن دونه مركا أنا إلى في عناته أيام قراسي صاحب هذا كلنا أول قيس مركا صار فيسبوك أنا كومنت يو لايك تي وحاسة أيام أنا كسيد رجلنا سو كأوجان سو وحاء قرتي تي هذا وتشيدنا هذا بقى إن أنا كده كلنا سوكان تي برامج كي يعاء وبل قبي أما جرار أما هس بلان إيه هذا جرار لبعض كلام دي بدوكت بل هل جرار نقوله إن حبيب هرتو مدام ماشان عاوز غير عاوين وحق وساق بنيا إن أنا كده وجي فيسبوك إن صفة عن ما سيد وصل بندقو إن ما سير هاد كور فيسبوك عن كله وذاقي إن أصحابته إن تاسو مركي وحي ك أن كسمي إن مركي سمال ذا كين لغو قبني هاد حوجا يدقال ذا ملكست كتاعن مركا أنا جو حاجة على واحد سيت هاي سيدا أرحب إن أوشيغو وحي على قهر لقى عرر جردت كي كتبوا شان أما خلاف كيني كره أنا جو أنتوا إن كل حس ما دي سبتوا وحي كقرح بنتوا وح مركا سيت هاي أوشيغ سيد مركا ما صدق أنت إنك آخريه إن وحوي أفردي دي نفتي ذو أود بس قوي استعمار كأم حارو أدون لوم رتيوبه إبليس كي الشباب كا يوهين تدت كي أفرت أسبوع نبع هاي لكن أود هذا وح كتر كرو شعب كي كعوان كرملهن marka afar ta ka hadlay marka wasii socodso waxa dha wasii socodsi waxa dhahay intan joogo adduunyo intan arsan karaayo intan eebay oofsan adinkayga iyo uurka iyo afka aan ka hadaqo inta aan ka awoodan umadeeda u meerin ablaydaada afayso hubna soo ururso mar haddu ajashaydu mar haddu ajashayda eebay weyn amraayo inaan ka il daboosho abid ku noqon mayse ma ama oohin la quso ama adigu wasaaj marka intaas kaftan baa ula dalhay dhalinyarada qaarna waxa jira marka facebook wax soo qoro hadii san jacleyn wixii in qaar baa ego diya oo kun dhawr mar dhacday in mutaqana facebook message goods lagu soo qoro dhaho in waxas waxas maxaa kala jeedey waxas afkaaga dib ku keenana ku dileena iyo mar goodi waxa soo kala umad ku hay marka qoraay tan ayagan waa ku dhiga hadlaayo kaftan ahaan baa ulaha in wixii ugu dhashana waa ka qoray shiduna marka la daa goodin waxa ka wada in for example marka waxa kala sameysid ama siyaasi ama group gooniye sidaad u sheegtay waxaad arto wax ka sameysaa marka arimaha ka hadashid ayaa lagu soo wacayaa saama ka wada ha lagu soo dad waxa jira Soomaalidu waa iska dhiban yihiin waa dad mataqaana inta badan aqoonti baan jirin een hadda kor hadda example kaga soo qaado een tixyar waan sayra ku qoray pagekayga Facebook oo madaxweynaha een si toos ah u dureysay een ayadoo mataqana aanan mataqana ay iyo aanan midna ahayna just tilmaamayso kaliya wax sida aan mataqana shacab ahaan u jecel nahay in la maamulo ayaan xasan oo magaciisa ku soo hadal qaaday daqiiqad kama soo wareeginin baa wuxuu wariyay xasaniyad kala jeeda waxaan iri madaxweynaha markaas uu yiri afkaaga meesha ku geyn doona ka fiirso wad dhimanaysa meesha deganta garna goodi dheer buu galay anigana wixii de waa mataqana een meesha kama soo qaadina wax weyn ma ahan marka waxyaalo noocaas oo kale way dhacaan qaar ku caynay kugu caynay jir waxa sameysay in qaar kugu amaanaya jir qaar kugu goodinayna way jiraa marka intaba ma taqaana wixii ma taqaana waa laga sii socdaa oo wixii saas loo ma istaagay nolosha ma istaagayso shidana in maalin walba oo jimcaha bartada facebook waxaad soo dhigtaa geeraar cusub ee maalinta barito la maxaad ugu talagashay bulshada saaxiibada ku walaa facebook horto in maalinta barito la ah haduu ilaahay yiraahdo marka imaado dareenkeeda la imaada in farshaxan kana sidoo ama maansa marka murtida qoreyso waa iska farshaxan oo kale marka ayada moodka ku jirtid waxa aad dareemaysaa waxa laga yaba marka soo kacay subax ugu hor wax ugu horeeyay furtid marka shaqada tagtid ama guriga iska joogtid ina website marka furtid Soomaali la laay aragtid ama qarax meel ka dhacay ama Soomaali guul gaartay ama sibaad ugu riyaaqaysaa ama waa jeclaanaysaa ama niyadad ka naxaysaa marka waxa inta badan ugu dhaliya barina kale waa maalin laga maqano way iman doontaa إن شاء الله وح كب إن برنامج كله وكسي هاللي دونا أيضاً إن سبتي ذا صو يسوس عدنا برشدنا على قبس واربا وتشيدنا أي وح مركنا يرق وسي دونا أما أيون مركا إن جدها وجري دونا سجوجان تهذي يولي بهسي عاد سميسي هس أدو عاد سميسي أو فنان أو قاضي ميجرة وضع ونحو ليس
ها هستا ان اني حلو ان لما هاس باندي لها مدوى ان ساحب ياسين عبدير يسكوبا قاد كليس ودالكتا اني شو ودني هاي مد كالي اساغا يغبر دا قبل ليرا فنانين تسند كان فنانين تغور كوجرتا ان اد ايطال اي اكشن انت سكوتر ما شاء الله او رمينا صورا هاس لا قاد او ايد ليرا هدو ayaan ayaduna in aad ku mutaqana in inuu xilaha caawin waa maqal muqaal ma haysta wili in maqal muqaalkeedii ma la sameeyay hadda maqalkii oo kaliya inta la sameeyay Facebook YouTube la soo galiyay in muqaalkana dabcan uu soo socdo insha Allah waxa lagu magacaabay ciida waa tahay ciida in la daawado abuushadana iyo markii la hadana waa barnaamijka yagii suugaanta ee Som TV CL Washington ayuu isugu martay inagu yahay markala ayaan kulanay shidar soo dhawow sida arkaysaanba waa abwaan run ahaantii isugu tirinta heesaha iyo waliba usaldhigideeda aad iyo aad ugu sareeya isla markaana magaalada Seattle si aad iyo aad loogu yaqaan isla markaana barta Facebook maalin walba oo jumca isugu markaa soo dhigay barnaamij cusub ama hees ama garar cusub oo yadoo markaa ka tarjumaysa sidoo isugu noo sheegay ba muqaalada iyagu Soomaali ka dhacaya iyo waliba sida waxa ay Soomaali markaa ka socda iyagu yihiin ashidana markala ayaan waxaan leeyahay bal murtidaadii aan ku soo noqdo kulaha waxa la hadalaya magaalada Seattle Washington murti iyadu shidana uu sameeyay halayskeedina uu yahay kulaha bal kulaha maxay tahay iyadu waxna inoo sheeg bal kulaha murtida kulaha horto een waa fiican tahay in mataqana isku qiro qofba wixiisa moogtahay een murtida yara saaxiibanahay asagana hal abuur yar ah een maxamuud burhaan oo reey ahaa ayaa markuu een wax soo gelinayaba kulaha uu ku soo qori jiray markaa waxa jiray ninkan qof kale ayuu yiri ba markaa wixii uu sii gudo galay asaga dhahay balse uu iska weecinayay oo mataqana qaab yar farsha xameesan buu sameeyay markaa way ila yar kaftan bay ila noqotay anigana markaa waa ka soo deensado mataqana anigana markaa wax fani soo gelinayo ama wax dadku ay markaas ayada u wada riyaaqayaan ha kulaha la soo ku darsada een laakiin een meeshan kasoo gaaray markii hore een abwaan burhaan waxa haddii markana aan wax ka weydiino maadaama hore aan ku soo sheegnay abwaan shidana inuu isagu yahay abwaan daayir isla markaana ku soo qaata sida ay Soomaali wax uga dhacayaan iyo waliba isbedelada kala duwan ee maalin walba iyagu Soomaaliya ka iimaanaayo wuxuu ka hadlayaa bal sida ay markaa iyagu yihiin dekedaha Soomaaliya dastuurkii Soomaaliyeed dawladnimadii Soomaaliyeed iyo waliba danta guud waxa iyadu markaa ay tahay bal waxaan weydiin doonaa suugaan iyaduna halays uu kaga dhigay danta guud baliyaduna hayno tiriyo shidane okay suuganta danta guud een horta waxa markaa ka sameeyay waxa igu dhalatay macnaa waxa ayada markaa sayda ka fikiray inay jiraan madax horta fiican masha Allah madaxdeena aad baan u taageersanahay ma taqaana een waana ka dambeeya madax fiican way jirtaa dad kamid madax waxa jiro marka dad iska ma taqaana ama laciifa ama iska aqoon daru geenis ama soodaba aan wax fiican la rabino dawladdiiba haday rama kamid ah waan mataqana marka dadkaas ay ku dhaga hadlay ee mataqana waxa uu qofna ma eedeenayo ma dhaleecayna wax aad kuma hayo laakiin marka dadka ayada iska mala awaalay marka ayayka ka sameeyay in danta guud hadoonina dastuurkana raacina dalkaagana shisheeyuhu dadkaha ha maamulo tumarkii caruurtana ku duqey hoobiye nimba maalin daariyo ha isku duudo xooga kolkay daasho himiladu durugtay ayaa dire madalba inoo dhaqan ilaan seven dambeeyo halka deg magaratide madibadaad kibaandiyo ku dakeen adoo qaxa dadkaagi dhameysay yaa ku duugi oo haray doqonay dabkaaba doqonay dabkaaba heesoro hor loo tiriyay ku loqay abwaanka caanka xasan samatray ahayd in kasoo haatanana heli karin abwaanka isagu heesta sameeyay hayaashay markala ayuu shidlo isagu qalinka ama farta ku guday doqonay dabkaaba isagu waliba markaa ku soo hadal qaatay sida daawanaysan badawadiyal saaxiibayaal danta guud hadoonina dastuurkana raacina waa danta guud adigoon doorin dastuurkiina aanan raacin haddii waxaan u malaynayaa markaa wax bulshada isugu timaadaba inaan meesha uulin dalkaagana shisheeyuhu dekada maamulo alle leh waa disaster waxaan laga sheekeyn karin wadada wadaya saaxiibyaal waxaan ku soo gunaanu doonaa barnaamijka yaga fanka iyo suugaanta aan ugu talagalay maanta isla markaana u martay noogu ahaa abwaanka daada yar maxamed xasan shidane ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa bal aan waxna ka weydiin doonaa hadii la wado loo galaado inkastoo maasuun UK kala duwan yihiin kuwa ugu markaa laga turjumayo shakhsi isagu markaa ku yimi ama aad u damqatay ama wax dhacay ugu markaa aragtay iyo kuwa adiga ku qosay shakhsi ahaan bal aan ku weydiino qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga caawa hadii ay jiraan suugaan isaga shakhsi ahaantiisa ka shidanay abwaan ahaan iyagu isagu markaa taabatay uu caawinayo xuriyo een waa mahadsantahay xabeeb markale een waa suugaan horta maanso waxa aniga sameeyay oo aniga iga turjumaya haday jirto
ومدان عن هويو ومقادري ان هويو وحان سمي سند كرمرا كلابت افريكا ان ايان وحا سو حسوست مش اوكي اوكي مان سدن ان هويو ومقادري وحان وحي كترجميسا انيقا شخصي اهان سيدا ودران سنها اما متقانا او اركو هويو دي مارك انيقو كهالي وحياله الى سو مرتي ان اوغهي يو اوغال الانبا iyo wax halka aan rabo hooyada inay ku dambeyso waan hubaa qof kasta oo mataqaana islaam ama qof kasta inuu hooyada jecel yahay balse aniga waxa fursad u helay ina mataqaana wixii eray anigu aad doortay ku turjumo midba dareenkiisa ma sida hooyo aad bay meel weyn bay iga taala taas baan rabaa inaan barnaamij qaybtis gabagabadiis ku soo asxaabta la qaybsado ma sida sida ma u bilaabta hilibkeeda midii huwis iyo dugaal iyo hooyin liiga yeelay haqabkaygi sabinimo inta iga habaysay hilla igu deeqday horaadkeeda midii muddo igu habayso hamoon iga daryeeshay hinji iyo xambaar iyo hurdi iyo ruuxiso xubbi igu heestay hanfigiyo kuleelkiyo habqan iga hor joogto habo iga fogeysay halistiyo culaad iyo horigiyo abaaraha inta ilaahayanto hawkor la dhaxjido nolol iyo horseeday haraadkeeda iyadoon heensi dibaca muddo helin inta ii hor fulisad hambadeeda sugatay hifi waxyeeliyo hantaaqiyo lugooyo husto iga ogaato habaar iga fogeysay murti iyo hadaaqiyo hikaadaha tacliintiyo hoggaan wacanta diintiyo helan iyo tusmeyso jahli iga hubeysay heybad iyo asluub iyo himilay adkaysiyo haliyay ii bidayso horyaal iga dhigeysay mansa qaybteeda dambu waa duco abaalkaada hooyo sahal kuma hilmaamo hamuuntaada hooyo kama haqab go'aye hiilkaada hooyo marna kama haraayo hoggaankaada hooyo marna kama habsaame hogobyada ifkaan iyo rabbi halista ka dhowr hogol iyo barwaaqiyo hodantooyo ku soo dharaartii qiyaamo dadku ciridda hogan yahay siday ii horqabatay rabbo heedartu uga kori oo hooskaaga iyo eebow rilahaaga u hadiye hawraartii firdowsi iyo eebow hooy jannaad sii hooyo aamiin afkiiba joogda gabay mar hooyo haddii laga hadlay daawadayaal saaxiibayaal waxaan malaynayaa inta daawanaysa iyo inta dhegaysan doontaba fursad u heli doontaba inay iyagu yara qushuci doonaan ama ay hooyo soo xusuusan doonaan haddii ay u nooshahana rabbi ha u daayo haddii ay markaa iyadu galbatayna eebe jannadii firdowseed hooyo idil ha ka waraabiyo waad mahadsantihiin aad iyo aad ayaad mahadsantaa xabeeb iyo somali tv of seattle waxaan kaloo halkan aada uga mahadnaqayaa saaxiibkay cabdikariim kalkaal oo isagoo caawisay inoogu hagarbaa xag kamerada iyo muuqaalka waatahay daawadayaal saaxiibayaal abwaan maxamed xasan shidane inta ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii suugaanta ama fankii suugaanta ee nagu talagalay habeenkan caawa inaad nagula qaxweysaan intaanu dib dambe u kulmi doono daawadayaal saaxiibayaal waa aniga iyo aalaba cabdikariim kalkaal oo isagu qaybta dambe kaamirada taagan islamarkaana suurtageliya barnaamijkan muuqaalka quruxda badan leh daawanaysaanba oo idin leh sida iyo nabadiino iyo nooli kulanta